maamul goboleedka puntland ayaa markii ugu horraysay ka soo horjeestay nidaamka dincafinta soomaaliya isagoona beesha caalamka ugu baaqay in la joojiyo nidaamka dincafinta soomaaliya wasiirka maaliyadda maamul goboleedka puntland maxamed cabdiraxmaan dhabanacad oo waraysi siinayo b b c da ayaa sheegay inaanay xilligan ku habbooneen in deyntan laga cafiyo dowladda soomaaliya isagoona sheegay inay khatar ku tahay hannaanka dawladnimada soomaaliya isla markaana ay sababi karto in dib loogu noqdo dagaaladii sokeeye waa sida uu hadalka u dhigay wasiirka ayaa sheegay in xilligan loo baahan yahay in laga heshiiye nidaamka dencafinta isla markaana ay maamul goboleedyada oo ay bpuntland ugu horrayso ay qayb ka noqdaan dencafinta soomaaliya isagoona intaasi ku daray inaan dawladda dhexe keligeed go'aansan karin inay waddo nidaamka dencafinta maxamed cabdiraxmaan dhabancad waxa uu sheegay in dowladnimada soomaaliya ay ku dhisan tahay habka federaalka isla markaana aan laga heshin qaabka uu noqonayo habka deencafinta iyo sidoo kale sida loo qaybsanayo khayraadka kala duwan ee dalka taasi oo caqabad ku noqon karta dawlad dhiska soomaaliya wasiirka ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedka puntland ay qayb ka tahay nidaamka deencafintu isagoona tilmaamay inaan hannaanka deencafinta soomaaliya socon karin haddii aan laga heshin khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka hadalkan maanta ka soo yeedhay wasiirka maaliyadda maamul goboleedka puntland ayaa ku soo beegmaya xilli uu hore wasiirka maaliyadda soomaaliya u sheegay inaanay puntland diidanayn dencafinta soomaaliya islamarkaana aanay jirin xidhiir ka dhexeeya nidaamka deencafinta iyo khilaafka u dhaxeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedka puntland shaafici maxamed ibraahim wararkaashab t v magaalada hargeysa